inaadan ka gaaraynin maxaan sameeyaa si aan dembi ahayn baad u salaami kartaa. Hadduu telefoonkii dembi ka dhalanayo, qoraal baad ku salaami kartaa. Odhihi kartaa inkastoo wax kalena dhex yaallo, laakiin xigta iyo qaraabana dadka qaraabada kalaa dhihi kartaa hebel salaan iga gaadhsiiya, sidee bay heblo ahayd, caafimaadkeeda iga warrama, korkana kala soco. Dee hadda waxaan ka hadlayaa haddaad u tagto soo salaantaba hadduu kugu soo boodiyo kula dagaalami, inaad salaanna u dirto. Mararka qaarkood qoraalna ku salaanto, hadduu cay in soo qorana dee sabir iyo dulqaad sugaan ka soo hadlaynin ma. Oo ninkii yidhi waa ixsaan baa sameeya, wayna xumeeyaan, nebigu goo ma dhihin. Taa dulqaad baa lagaa rabaa wixii xumaan ee kaaga timaada. Haddii uun soo dhoweyn fiican ka heli maaya ay tahayna, booqashada iyo salaanta labadaba ku wad. Qofkii dariiqaaba la yidhi hadduusan kaas radiin, malaa'ig baa ilaahay kuu soo diri kaa radide, adigu macaka min allaahi dahiir baa gargar baa kula soconaya sidaa yeel. Wabillaahi towfiiq.